السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل انت وعلى وناكسن سيديتهين مفيعنتهين ما تقول باتي لها هستا ما شاء الله باتي عشان مقتشلها كين هذا وشعلها هذا شيء أنا عارف ما تقبتان أنت واصوم منها رمضان واي رمضان أنصوم سنين هوا أنصوم صوم ريحان ما شاء الله سودواو هذا تشانل كو عصب تهنا كعم فرن كو سودواو تشانل كابلها صوماليات هذا هرن ولا شو تنا مقال كليك تيس سبسكرايب كنا سارة مانتا إذا هرت كو فرتين سارة مقال كليك تهدا سرتين قبله وحاء إنه سرت قلني سائل مقال كإنه ميلا بدن جارو يوتيوب تشانل كإنه أبكر أكعو إن شاء الله كم مقال كليك تيس سارة مقال كنا هو مقال قدام بيجي وإن صهر فريسنا محاسبوه وحرجينا نعرف ما تقبتين وحرجينا إن السن واحدة بعد تاني هينين كبرك استوصى ماري وحرجينا فرحة بش إيه برواقه وحربا إن مانت إني شيء جو هرت ما شاء الله تبارك الرحمن يوتيوب كان أنت أنك تشري لبسنا الرواية هذا بيشان لبسنا القناة سو يوتيوب كان أنت أنك تشري وهي أن كده حلا وحكم ده هاي مجع ما شاء الله تبارك الرحمن ضد صومالي هذا بدنو يقانو dad Soomaaliyeed oo badan oo wanaag ugu bartay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo sabab u noqday inay noloshooda bedelo qoysas badan oo Soomaaliyeed oo isfaham la'aan dhaxteegneed oo sabab inay isfahmaan gabdhii Soomaaliyeed oo umilaysay inay xandaabkii ku xirnaay oo ahaa inay qof bili aadana noloshooda ay ku xiraan ama qof bili aadana ay farxad ka sugaan ama qof bili aadana amaan ay ka sugaan ama ay qof bili aadana horumar ka sugaan inuu boos ka baxay ay gabar kasta ay diyaar u tahay inay cidna wax yeelin nafteedana ay daryeesho taasna gabdho badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iideystay dhaqaalaha in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo social media ay qaybisay kala duwan maalin kasta waxay ugu soo qoro aan ayagana u noqday mataqaana sabab inay dhaqaale sameeyaan oo ay horumar gaaraan ay tilaabsadaan in gabdho badan oo Soomaaliyeed waxbarashada iyo kala korinta caruurta u fuday aduu isku soo duubay faa'iidooyin badan ayuu channelkaygu inay lahaa anigana sidoo kale faa'iido ayaan igu qabay magac ayaan igu helay maal ayaan igu helay businesskayga ayaa kor u kacay qof magac lahaa noqday been inii ma sheegay aniga ruuxadeedu qof waay arag ahaan noqday labadii sano oo social media ku jiray waay aragnimo badan iyo aqoon badan ayaan ka kororsaday positiveness badan waan la kulmay heer waxaan gaaray mataqaana hadda samayn loo tan ka dhawaatay arigaas ka dhan badan soo qorin arkay hata heesaha taadiska aan isku soo duubin oo isdhaada horumar gaaray sidii aad tilaabo qaaday sidii aad hor u soconay sidii aad duuyid iyo nimca heystid adiga un baa heystid cidna wax kama gelinin inaad isdhaho oo baa normal oo arko nolosha marka waxyaalo badan ay iska kay bedelay labada sano ugu dambeeyay iyo sanadadii ugu dambeeyay nolosha waxa uu arkay in waxyaalo badan ka kore kana weynaaday gabdho badan oo Soomaaliyeedna way ka koreen xaqiiqey ma kale rabo marka anigoo intaas oo dhan ii suurta gashay anigoo juhdi aad iyo aad u badan YouTube-kan soo galay hooyo macalimad maro business habeenkii iskuul aado waxbarto intaas oo dhan oo isku waday haddana hal maalin inaan isu hor istaago kama caajisin hal maalin anoo murugsan ama dhibaataysan maadna arag hal maalin anoo qof bili aadan u gafaayo oo qof bili aadan caayayo maana arag waxaa ahay xataa qofka markii la soo caayo dadka asagoo u qofka caynaayo yaqaano waxa uu yahay waxa uu galo iyo waxa uu gudo oo qofkaas uu qofka u yahay inaan haddana caayine aflagaadeen oo asagoo komitigo ii soo qoray bis aan jawaabo ka bixiyo taasna waa ahaa adinkuna waxyaalo badan baad barteen walaalad ii noqoteen garabad ii noqoteen gaashaan ii noqoteen marka maanta waa ka xumahay inaan hadalkaan idhaho waan ka meermeeraa maskaxdu waxa dib u fikiray dadka waxa ahay hadalka markuu afkooda ka soo baxaa maskaxdu dib u celiya maskaxdu dib u fikiray ina hadalkaani dhaho laakiin waa lagama maarmaan hadalkan bariyahan dhan wuu soo jiitamayay bariyahan dhan wuu soo socday ina ini dhahona waa muhiim gabdhaha snapchat-kaygu heesta gabdhihii hore iga yaqaana social media way ila sii socon doonaan snapchat-kaygu inuu shaqeyn doonaayo u badan tahay inkastoo aanu weli ogeyn inuu snapchat-kaygu shaqeyn doonay in kale haddaba social media dildil meesha maanta aan taagana kuma hanuunay maanin horna maanoos miina dhahaya caqabado badan ayaan kala kulmay waxaan ku jiraa un ogaaday oo xaqiiqo noqoto dad badan dib iiga degeen maalin loota markuu wiilkii aniga odagaygaba noo gafay siday gabdhaha soomaali u kaceen siday gabdhaha soomaaliyeed mataqaana u qayliyeen siday ninkii miiskunta u keeno public rally gelin uga bixiyey hortaasaan waxaan ka arkay qiimaha aan gabdhaha soomaali agtoodu kale ilaahayna sharafo gabdhihii aan hooyada u ahaa
ee aan meeshan ka weeni jiray gabdhii aan walaalka u ahay ka weyn gabdhii aniga waalidkii ahaayay habar yar isoo dhihi jiray intiinaba waxaan ilaahay ku faraxsanahay barashadeena walow aanan weli is arkin is aqoonin laakiin waxa aan ku faraxsanahay inaan isbaranay waxa aan ku faraxsanahay inaad maanta i taqaaniin haddaad islaantii aanan aqoonayo laakiin youtube channelkaygu iyo social mediahayga intiisa badan maanta ay ku egyihiin saacadda aan hor fadhiyo ayay ku egyihiin muuqaalkan inta laga daawanayo ayaan sugayaa waa muuqaalka ugu dambeeyey social mediahayga tiktok waa xiraa snapchatka waa xiraa may snapchatka ma xiraayo weli isaga waxaan taaganaha liidaayo youtubeka waa xiraa tiktokna waa xiraa instagramkana waa xiraa waa aan ka baxaa social mediaha mana ku sii jiri doono caqabada jira awgood marka iga raalli ahaada waan ogahay inay hadal adag tahay laakiin waa qasab youtubekayga qof ayaan sii doonaa insha allahu tacaala duu ilaahay yiraahdo haddii kalena waa iska xiri doonaa tiktokgayga sidoo kale 100,000 ayaan hadda waxyar iga dhimanyihin maanta inaan gaaro baanta aan instagramkana sidoo kale laakiin snapchatkayga maadaama aan business haysto oo uu businesskayga snapchatkayga ka socdo waxaa laga yaabaa inaan snapchatka iska xirin oo business u bedelo laakiin wax dambuu dhiirigelina iyo wax dambuu hadala iyo wax dambuu mataqaanoloshayda ee iyo lifestylekayga sidaan u labisto intaba ma suurtageli doonta inaan soo dhigo waan ka xumahay waan ka xumahay muddo badan ayaa la dhahayay naagtan mataqaanaa maxay miidiyaha la fadhiisaayey wadadada laakiin maanta waa kanaa waa xirma miidiyaheygii waan ka xumahay waa hadal aada u xanuun badan inaa in iraahdo laakiin sorry wixii noolba way is arki doonaan kulley aniga mataqaanaa taalantiga ilaahay siiyey fikradaha aniga iga buuxaahu laga yaaba inaan qoraal u bedelo inaan bugaa qoro inaan waxyaala badan u bedelo laakiin aan miidiyaha kasii hadlaahu way iska adkaatay walow aan isqaawi jirin walow aan sameyn jirin laakiin aan social media ka hadlo ma soconayso marka waan ka xumahay sorry ilaa yaa igu taagan hadalkaas hadal dheeldheela maaha intaas ayaan soo dhibaatoonayay oo soo samray aada ayaan ugu faraxsanaa barashadiina muuqaalkan ayaa igu dambeyn doona muuqaal iga aragtaan iga raalli ahaada gabdhihii aan jeclaa waanadeyda hore waanaha igu filnaato sorry youtubeka laftirkiisa adinka ruuxadeen wayla shaqay weyseen youtubeka leegta waa saari weyseen hore waa u kici weyseen hore waa u riixi weyseen dee anigana waqtigay dhan ayaan geliyey marka caqabada yimid dhan kastaba ka imaaday waxa ay noqotay inaan youtubeka iska xiro soo marka maadaama dinkaan leegaa nigi saareen oo youtubekayga malaayiin u qalmo oga haddaa maanta luqad kale ku hadlilaa youtubekeena malaayiin tegi lahaa oo gabar kastoo daawato muuqaalkayga usoo kun xataa leegtiisa gaaraynin waqtigeedana gelinaayo dee aniga taas xataadaan kusii adkaysanaa dhihi laa ma youtubekay kama maarmo halkaasna waxaa uga jeedaa gaabis badan intana caqabado kale ayaa iga helay marka sorry qarmahay sorry gabdho ergasna aan dhaho ma fiicnayn waa ibarateen waa isjecleen oo ka xumahay masii kamerada masii wadi karo waa iska jaraayaa laakiin muuqaalkan waa muuqaalka ugu dambeeyey oo anay adinkaas arkeyno iga raalli ahaada sorry hadda saas maan ku tegay kaxumahay qalbigay ma siinaayo laakiin wuu ku qasbanahay waa go-aan ilaa shalanka baaraandiga inaan gaaro marka waa kaasa sori intii ijecleed anu intii necbaday macdii necab ma jirto laakiin dadka ijeclaayo dhan waxaan leeyahay nabadii warsan nabadiina dambe kula dambe sori nayada gabdho maxaa isweydiisee pliis waana barya commentiga ugu soo qoro waxyaalahaas dhahdee barankee uu sameynaya weligay baranke ma sameyna mogta laakiin barankee uu sameynaya sori raalli ahaada
channel kan mihirmayo insha Allah intaan noola oo si soconaya channel kan oo kaliye mili family guriga joogo dhamaale editing ka Leila sameeya fikrada Leila saxa wala caawiya soo mahadsantihiin sorry wani bariyara laa wallahi ma talka inuu iska taagan oo raba qiso wiil Soomaali isoo dhiibo ad qosol badan ad u yaab badan inaan soo galiyo rabay waxa ku fikir ka warada baran ku sameeyay horta maanta aragtay sidee sameeya gabdhaha marka baranka ugu sameeyay insha Allah taala qiso waxaan soo wada wiil Soomaali isoo dhiibay oo ma sha Allah tabaraka ku mir qaashan mudan wiilashu way soo daateen way taagan xamdi balanagaan la hadal wiilash Soomaali la hadal ayaga liftirkeed wiil badan dhalinyaro ay gursaday way aragmo badan ay u baahayeen qisasna barinay inay soo galinaya karaalada maanta baranka ugu sameeyay inaan marka qaar baranka isku sameeyna wax samantani miswaanina le meengu qaylna miindaha iga gala mayde marka qarna baraanka ugu sameey inga qosliyo sheekooyin qosol inii sheego marka qar warba midna weyni sheegaya ha ama soo qaraamay youtube kaga maalinta laba muqal min isu galay muqal barnaamij ila talada iyo muqal waxyaala kale ka soo sameeyna insha Allah taala haday tahay ha soo qora muqalka lifti saar maanta way iga gashtay yes baraanka ugu sameeyay suurina raali ahaad intiga naxad laakiin qof kasta wixii uu ku fakaray xamdi caqabada youtube ka saarta maxay tahay qof kasta wixii uu sidaa please community uu soo qor wayna bariya community ga waakhir salaa waana soo bandhig doona insha Allah taala igu soo qor wayna jeclaa ila fi soomaad igan raali ahaada maanta waa soo naay haddaan waxa dhan ku tagtay sidaan u ka dhabaysid oo beentan aan sheeto raali ahaada dhe ama soo kaag bura marka waa soo manahay iska gaafiya raali ahaada muqalka inta lagu soo kakay baraanka la isla ogyahay la sameey jiraa kaniga baraanka maanta aan iska soo aliftana go'baatay meeshan salaad ku dukana igu soo sameeyay raali ahaada aniga tagayo dab kala harayna aakhir lebsan kala reebis waani jecelahay insha Allah taala channel kun waa channel kiin kor ha loo qaado laakiin hal saar safarkaygana way soo dhawaad insha Allah taala waxyaalo badan waa inii soo wada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.